waxaa baraha bulshada lagu faafiyey maalmihii u dambeeyey lacag la sheegay in loo ugu qaaraamayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyadoo lasoo bandhigay khasnado kala duwan oo laga furay bangiyo kala duwan. Dadka ayaa markiiba dooda ka keenay arrintan iyadoo uu aqbalay ugu dambeyn madaxweynihii hore Farmaajo in loo sameeyo qaaraan guri loogu dhiso. Tan kale ee ugu darin waxay ka taagan tahay waa in qaaraankan lagu soo beegay iyadoo ay dalka ka jirto abaar ba'an, taas oo aanu marnaba si muuqata uga hadlin madaxweynihii hore Soomaaliya. Sidoo kale dadka ayaa dood ka qaba in madaxweynaha hore ay xilligan hayn karto ama xilligan uu ku jiri karo duruuf dhaqaale oo keeni karta in guri loogu dhiso lacaga bulshada lagu ururiyey. Haddaba aynu eegno qaar ka mid a su'aalaha iyo doodaha ay qabaan qaar ka tirsan dadka aan la dhacsanayn tillaabadan oo ku tilmaamay mid la yaab leh. Cabdisalaan Caato oo horay afhayeen uga soo noqday xukuumadihii dalka soo maray ayaa sidan soo qoray, waxaana uu yidhi, yaa ururinaya deeqdan Farmaajo? Ma jiraa qof uu weydiistay inuu madax ka noqdo lacag ururintan? Ma ka warqaba isagu arrintan? Yaa furay xisaabaadka bangiga shaqsi, shirkad, urur? Yaa mas-uul ka ah halkan haddii ay wax khaldamaan? Warbaahinta Soomaaliyeed waa inay su'aalahan weydiiyaan. Dhinaca kalena Xasan Albasri ayaa isna isweydiiyey su'aalo wada taabanaya madaxweynihii hore ee Farmaajo iyo madaxweynaha haatan xilka haya ee Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna yidhi, keebaa la hormarin abaarta mise dhismaha guriga madaxweynaha? Miyaysan habboonayn in kharashka xafladda caleemasaarka madaxweynaha haddana iyadana loo wareejiyo abaarta? Kaali Axmed ayaa isna fariintan ku soo qoray Twitterka, waxaana uu yidhi, Ameerika waxaan tan ugu yeeraa lacag dhaqid. Tani waa qaab kale oo Farmaajo iyo dadka ka hoos shaqeeya ay ku dhaqayaan lacagihii ay Soomaaliya ka qaateen shantii sane u dambeysay. Dowladda hadda jirta waa inay xirtaa dhammaan xisaabaadkan oo ay baartaa kuwa ka dambeeya qorshahan xeeladaysan. Axmed Cabdullaahi ayaa isna bartiisa Twitterka ku soo qoray, xilligan ma ku habboon tahay in guri qof loo dhiso iyadoo malaayiin qof ay qarka u saaran yihiin inay macluul u dhintaan? Allow dalkeenna u gargaar. Aadan Cabdulle oo aad uga hadla arrimaha siyaasadda ayaa isna soo qoray sidan, mala awaalkan dhammi wuxuu muujinayaa qiyam xumada iyo danaysiga madaxweyne hore Farmaajo, xilligan oo ay jiraan dhibaatooyin aadanimo oo qoto dheer oo ay Soomaalidu wadeen abaabul dhaqaale loogu ururinayo dhibanayaasha abaaraha. Waxa uu taageerayaashiisa madaxweynihii hore ka codsanayaan inay u sameeyaan qaaraan wadareed si uu guri ugu yeesho meel si gaar ah u xiran oo ka mid ah Muqdisho. Axmed Xaashi isna waxa uu soo qoray su'aal kooban oo oranaysa sidan, ma jiraa qof arrintan ii sharixi karaa? Anigu waan ku wareeraye. Ugu dambeyn, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa aqbalay oo ogolaaday in bulshadu lacago tiro badan ay u ururiyaan si loogu dhiso guri u gaar ah, kadib markii uu maanta uu hadlay afhayeenkiisii hore oo arrintaasi uu toos u caddeeyey, isagoo weliba sheegay inuu qayb ka yahay guddiga lacag ururinta guriga loo dhisayo madaxweyne hore Farmaajo.